dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen degaan afar iyo toban kilomiter u jira degmada jamam ee gobolka jubbada hoose duqayntan ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay xubno ka tirsan al-shabaab waxaana kasoo gaaray khasaaro isagu jira dhimasho iyo dhaawac dowlada federaalk soomaaliya ayaa sheegtay in xubnaha duqeynta lala beegsaday ay u badnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab islamarkaana shir uu uga socday goob ku taala degmada jamaam ee gobolka jubbada hoose saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qeybta afartan iyo seddexaad ayaa waxa ay ka hadashay duqaynta iyadoo sheegtay in duqayntaasi xubnahan katirsan al-shabaab ee shirka uga socday ee gudaha degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo dawlada federaalk soomaaliya aysan si faah-faahsan uga warbixin tirada xubnaha al-shabaab ee lagu dilay duqaynta ay diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ay ka geysteen degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose saacadihii la soo dhaafay waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe duqaymo ay ka jireen deegaano ka tirsan gobollada dalka hase ahaatee sidoo kale waxaa jirtay shalay in diyaarado dagaal duqayn ay ka geysteen degmada saakow ee gobolka jubbada dhexe waxaana duqayntaasi wararku ay sheegayaan in la eegtay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan al-shabaab in kastoo aan la ogeen haddii uu jiro khasaaro kasoo gaaray duqayntaasi dhinaca kalena diyaarado aan hore loogu arag dalka ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay duqeymo in ay no ka geysteen xadka kalaqaybiyaha gobolada shabeelada dhexe iyo galguduud diyaarado laga leeyahay imaaraadka carabta ayaa la sheegay in ay duqaynta ay ka geysteen halka loo yaqaano deegaanka cali axmed iyo sidoo kale budbud oo ku yaala xadka kalaqaybiya gobolada galguduud iyo shabeelada dhexe imaaraadka carabta ayaan hore looga baran in diyaaradaha uu leeyahay ay duqeymo ay ka fuliyaan gudaha soomaaliya hase ahaatee tani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo ku soo korortay dawladda federaalk soomaaliya taageerada ay ka helayso beesha caalamka iyadoo markaasi u muuqata imaaraadka carabta in ay bedelayaan hawlgalladii dhinaca cirka ah ee diyaaradaha dagaalka maraykanka iyo turkiga ay ka fulinayeen gudaha dalka hase haatee diyaaradahan imaaraadka laga leeyahay ee duqeymaha ka fuliyey xadka kala qeybiya galguduuda iyo shabelada dhexe ayaa imaanaysa xilli dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaasi cabsi xooggan ay ka muujiyeen hogunka diyaaradaha iyo weliba duqaymaha madaafiicda ay ku garaaceen deegaanada kala duwan ee halkaasi gaar ahaan fariisimo ay al-shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi